السلام عليكم daawadayaal kulanti wanaagsan barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixino cusub oo ku saabsan maxaa ka jira wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta saldhigyo waaweyn oo uu ku leeyahay Puntland gaar ahaan dekedda Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso in uu ka dhoofiyay hubkii ciidamada RSF ay ku xasuuqeen dadka shacabka ah ee reer Suudaan. waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa majaladaha bariga dhexe mid ka mid ah oo soo saartay warbixin cusub iyadoo shaaca ka qaaday in si qarsoodi ah Imaaraadka Carabta uu magaalooyinka Puntland gaar ahaan Boosaaso dhexdeeda u keenay hub aad iyo aad u daran isla markaana iyada oo aan la ogaan haddana uu diyaarad kale uga qaaday magaalada Boosaaso. xogta warbixintan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda waddanka Suudaan kaalinta ay Puntland ku yeelanayso ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. qodobada kale ee aad akhyaaray barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo fariin culus u diray xubnaha mucaaradkiisa isla markaana awaamiro culus ka soo saaray dadka ku nool deegaanada Puntland ee haysta hubka. waxaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa ma si lamid ah sidii ay dowladda federaalka u soo saartay amarro culculus oo ku saabsan in hub culus ama qoriga loo yaqaano AK47 wax ka badan aan lagu haysan karin magaalada Muqdisho walibana aysan ogeyn dowladda aan magaalada lagu dhaxayn karin miyaa amar lamid ah uu soo saaray madaxweyne Saciid Dani maxayse ka yiraahdeen xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan isku eegi doonaa akhyaaray meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan soo dhawaada saaxiibayaal. marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like noo wada saartaan halkan aad ku soo biirtaan sidoo kale aragtidaada ku aadan in Puntland lagu eedeeyo markii labaad in Imaaraadka Carabta uu gudaha Puntland ka dhex wado dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah Suudaan iyo sidii uu u hubayn lahaa ciidamada RSF inay noqotay Puntland wadada uu u marayo maxay ka dhigan tahay arrintan ma looga baahan yahay Puntland inay si cad uga jawaabto. haddaba soo dhawaada sawiradan aad aragtaan iyo muuqaallo la baahiyay ayaa lagu sheegay inay yihiin sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka isla markaana waxay muujinayaan goobaha laga dhoofiyay hubka iyo goobaha diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee siday hubka ay ka soo galeen isla markaana ka daabuleen kuna wareejiyeen diyaarado kale. saldhigan ayaa waxa uu yahay eedda ugu weyn ee Puntland iyadoo markaan ay noqonayso markii labaad ee maamulka Puntland loo jeediyo eed noocaana. warbixintan waxa ay wadataa cadeymo cusub waxaana ku jira muuqaallo waxayna ku eedeynayaan in dalka isu taga Imaaraadka Carabta uu xarun hub ah ku leeyahay Soomaaliya gaar ahaan dekedda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dhinaca garoonka diyaaradaha. warbixintu waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu xaruntiisa ama xaruntan u adeegsado goob si qarsoodi ah looga sii gudbiyo hub saanad culus oo ciidan isla markaana lagu sii wareejiyo kooxda ciidamada RSF ee uu Imaaraadka Carabta taageero ee dagaalka culus ka wada gudaha Suudaan isla markaana dhowrkii maalin ee ugu dambeeyay warbaahinta baraha bulshada ka soo muuqday iyada oo rag uu ka mid yahay Abu Lu'lu oo markii dambe ay RSF sheegtay inay xirtay ay laynayeen dad shacab ah isla markaana muuqaallo argagax leh oo caalamku ka qayliyay ay barahooda bulshada ku baahiyeen. haddaba baaritaan ay samaysay majalada lagu magacaabo ama warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye ayaa waxa ay ku sheegaysaa iyada oo soo xiganaysa ila maxalli ah iyo saraakiil amni oo Puntland ah inay heshay xog ah duulimaadyo iyo sawirro dayax gacmeed oo faahfaahinaya hab taxane ah oo howlgal qarsoodi ah uu Imaaraadka Carabta uga fuliyay Puntland. eedeymahan ayaa soo baxaya xilli ay ciidamada RSF wajahayaan eedeymo cusub oo ku saabsan gabaadfallo baahsan oo ay dad shacab ah u geysteen. ciidankan ayaana toddobaadkan qabsaday magaalada El Fashir oo ah caasimadda gobolka waqooyiga dhaca ee Darfur kadibna halkaas ay markaa dad shacab ah ku laayeen muddo 18 bilood ah oo ay magaaladani go'doonsanayd. tan iyo bishii Abriil 2023 dagaalka Suudaan wuxuu abuuray dhibaatadaas iyo sidoo kale barakacaas
iyo in dad shacab ah la laayay. haddaba warbixinta daaha ay ka qaaday Middle East Eye waxay tilmaantay duulimaadyo joogto ah oo ay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee IL-76 loo yaqaano ku yimaadeen garoonka Boosaaso. taliye sare oo ka tirsan ciidanka booliiska badda ee Puntland ee BMPF loo yaqaano oo codsaday in magaciisa aan la shaacin la qariyo ayaa Middle East Eye u sheegay in xamuulkan uu ahaa mid isla markiiba lagu wareejiyay diyaarad kale taas oo u socotay wadanka Suudaan gaar ahaan goobaha ay RSF maamulaan. waa sarkaalkii ugu horeeyay ee majalada Middle East Eye ay soo xiganayso kaasoo sheegaya in diyaarad Imaaraad ay leeyihiin timiday garoonka diyaaradaha isla markaana hub iyo waxyaabo aan dadka kale ogaan oo si qarsoodi ah loo keenay diyaarad kalena lagu wareejiyay sidiina ay ku sii dhooftay. sidoo kale waxa la sheegay in dhoofintan dhinaca badda ay kabto isku xirka cirka maamulka sare oo ka shaqeynaya ayaa la yiri dekada magaalada Boosaaso sida Middle East ay u sheegeen dad aad u badan. waliba Middle East waxay leedahay ilaa 500 oo kun oo container oo qaar badda la marsiiyay qaarna diyaarado lagu qaaday oo ka yimaaday Imaaraadka Carabta ayaa labadii sano ee la soo dhaafay RSF gacanta u galay intooda badanna waxay mareen Puntland sida ay majaladu sheegayso. shixnadahan waa kuwo ay ku dul qornaayeen ayaa la yiri khatar yaan la taabanin iyo waxyaabo kale oo dadka xitaa garoonka ka shaqeeya ay ku adkayd inay ogaadaan xogteeda. shixnadahan waxay soo gaareen iyaga oo aan lahayn faahfaahin ku saabsan meesha ay ka yimaadeen ama halka ay ku socdaan. waxayna ku jiraan ayaa la yiri ama ay ku jireen goob qarsoodi ah. si degdeg ah ayaa loogu wareejinayay diyaarad ama meeshii kale ee loogu talagalay in lagu sii gudbiyo iyada oo waliba howlgalku uu ahaa mid degdeg ah sida ay Middle East leedahay. ila wareedyo kale oo Middle East ay wareysatay ayaa u sheegay in sanadkan ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee lagu sameeyo dalka Shiinaha waxyaabaha la keenay ee garoonka diyaaradaha laga sii gudbiyay. taas oo muujinaysa in Imaaraadka Carabta uu xitaa hub iyo saanad kale oo uu caalamka meelo kamid ah sida Shiinaha uu ka soo iibiyay uu u marinayo Puntland maadaama ay wado u noqotay gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo dhinaca dekadaba ay u noqdeen wado uu RSF ku quudinayo. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinayay ciidamada PMPF iyadoo ujeedada la sheegay ama ujeedada uu lahaa la sheegay inay ahayd dagaalanka burcadbadeedka. si kastaba waxaa muuqata in ujeedadii Imaaraadka ee ciidamadan uu dhaqaalaha ugu bixinayay gacantana ugu hayay ay isu bedeshay inuu uga faa'iideysto dana gaar ah. haddaba su'aashu waxay tahay kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah ee raba in dad kale oo walaalahood ah xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayo ay raalli uga ahaadaan inay noqoto Puntland wadada loo marinayo hubkan iyo saanadan. maxayse ka og yihiin madaxda sare ee maamulkaas sida madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni taliyaasha ciidamada sida booliiska nabad sugidda iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee ay Puntland leedahay. xogtan runtii waa mid aad iyo aad u culus. majalada ayaana sheegaysa inay jiraan shakhsiyaad ay xigatay oo ay ka heshay xogtan sida rasmiga ah. Imaaraadka Carabta wuxuu saldhigyo silsilad ah ka samaystay guud ahaan geeska Afrika waxaana ku jira xarumo ku yaala Yemen dhinaca Somaliland kuwa ku yaala iyadoo sidoo kale ay tani siinayso fursad uu ku kontrolo gacanka cadmeed iyadoo sidoo kale hubkiisa iyo saanada uu xitaa awood u leeyahay inuu badda marsiiyo. warbixinta Middle East Eye waxay sidoo kale ku eedeynaysaa in xarunta hubka ee Imaaraadka ee Soomaaliya ay tahay xudun muhiim ah oo shabakadan ka tirsan waxayna sheegtay in Imaaraadku uu ku ilaalinayo nidaamka raadarka military ee u yaala garoonka Boosaaso. dowladda Imaaraadka iyo maamul goboleedka Puntland midkoodna wali kama hadlin kamana jawaabin codsi ay Middle East Eye uga dalbanayaan inay arrintan uga hadlaan sida ay majaladu sheegtay. eedeymahan waxay leedahay waxaan u gudbinay maamulka Puntland iyo Imaaraadka Carabta laakiin midna noogama jawaabin. dhinaca kale warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in garoonka Boosaaso ay ku taalo
xero gaar ah oo ay degan yihiin koox calooshood u shaqaystayaal Colombian ah oo ku lug leh dagaalka Suudaan ka socda. waa sida ay majaladu tabinayso. taliyihii PMPF ayaa xaqiijiyay joogitaankooda wuxuuna u sheegay Middle East Eye waa calooshood u shaqaystayaal Colombian ah oo ka tirsan oo tiro badan kuwaas oo ka howlgala halkan. ciidankan ayaa la sheegay inay ku yimaadeen diyaarado ganacsi ayna qaarkood usii gudbeen Suudaan si ay ula dagaalamaan ciidanka RSF dagaal ula galaan yacni ciidamada RSF dagaalka ugu xoojiyaan oo ciidanka Suudaan ay ula dagaalamaan. waxaana la warinayaa in xerada ay ku jiraan ciidamadan ay tahay goob gaar ah isla markaana waxa halkaas ku yaala sida ay xogtu sheegayso isbitaallo lagu daweeyo kuwa dagaalka ku soo dhaawacmay. sarkaalkan ka tirsan ciidamada ay Puntland Middle East wareysatay waxa uu sidoo kale leeyahay waxaan xasuustaa hal mar oo ay soo degtay diyaarad siday askar dhaawac ah albaabka diyaaradana waxaa si muuqata uga bidhaamayay ayuu yiri dhiig. waa sarkaalka la wareystay. howlgalkan ayaa iftiiminaya xiriirka isku murugsan ee ka dhaxeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Soomaaliya. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maamusha hawada Soomaaliya wali iyaduna kama hadlin balse si cad ugama hor imaan arrintan ay Abu Dhabi ku dhaqaaqday iyadoo sidoo kale ay majaladu leedahay xogta arrintan waa mid weyn. haddaba su'aashu waxay tahay ilaa intee ayay la socdaan madaxda sare ee Puntland eedayntan ama arrintan haddii ay wax ka jiraan. sidoo kale Puntland ma ka jawaabi doontaa eedeymahaas ay warbaahinta bariga dhexe ama Middle East Eye loo yaqaano ay u jeedisay iyadoo waliba leedahay waxaan wareysanay saraakiil ciidan oo kuwa ka shaqeeya garoonka qaybka ah iyo sidoo kale xogta ay majalada soo xigatay oo qaarkood muujinaya sawirro lagu qaaday dayax gacmeed. haddaba aragtidaada faalada noogu reeb. dhinaca kale daawadayaal maamulka Puntland ayaa soo saaray awaamiro culus oo ku saabsan sida Puntland ay rabto inay uga falceliso dadka hubka sharci darrada ah iyo awoodda isbidaya ee ku sugan deegaanada Puntland. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo dhawaan hadlay ayaana sheegay in amnigu uu u dhaxeeyo kali ah ciidamada laamaha ammaanka iyo dadka shacabka ah. intaas wixii ka soo haraa ee hub haystana aysan ka shaqayn karin kuna noolaan karin Puntland ilaa ay noqdaan ciidan ama shacab oo wax u dhaxeeya aysan jirin. tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhawaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay awaamiro culus oo ku saabsan in hubka culculus aan lagu dhex qaadan karin magaalada iyadoo waliba dowladda amaradeedii ay dhaqan galeen intoodii ugu badnaa gaadiidka cabdibilayaasha oo markii hore ay ku xirnaa jireen qoryaha dabcan culculus ugu dambeyn laga dejiyay iyadoo ciidamada imikaba ay socoto inay dowladdu qaaday tallaabooyin waaweyn. haddaba Puntland amarka sida dowladda federaalka u hirgelisay ma ugu hirgeli doonaa Boosaaso iyo Garowe? fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. daawadayaal barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna khayaaray waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.